ardayda jaamacadaha ka baxday Soomaaliya arag markay qalin jabinayaan oo jaamacad ay dhameeyaan dufcadan oo qadan meel waxay tagaayaan sawirado dhana ku dhijinayaan dufcadan ayaa qalin jabinaysa xafladii qalin jabinta markaas xaflad ayaa la dhigaya markaas Ilaahay waan qalin jabinay jaamacadii aan dhameeynay waad mahadsantii khayr Allah idin siiyo jaamacadaas kuwaas dhameeyay tirada badan meesha ku dhagan kuwa aan ka yareyn umbaan maalin walba intaan isku soo dhijino umbaan kor waxaan uga qoreynaa tacsi Allah u naxariisu kun way qalin jabiyeen marka ilaa intee wadaynaa marka way qalin jabiyeen way wadeen tacsi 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 markii la iswareysay waxaan xaqiiqe ka imaadeena mal isweydiinay mal dhahay war inteen xal u raadinaa cid isweydiinaysa male beesh caalamku wax la yiraahdo oo mushkilada way fiirinayaan way fiirinayaan way fiirinayaan meesha ugu xun markay marayso ayay dabka isku raacinayaan kana way u tagaayaan kana way u tagaayaan ay kan way la shiraayaan kana way la shiraayaan waa sidii waxay naga dhigeen nina waxa la haween intuu qabay bay wax isku khilaafeen horta talo uu jecel yahay islaama markaas odaygu nin khatar waa wuxuu yiri intaad sii jeesataan midii aan dhabarka ka taabto ayaan jeclahay markaas ay sii jeesteen markaas uu intoodii dhabarka ka taabtay mid walba sii deesay anuu jecel yahay marka dhabar kastaabsha inta iska daayo quraanka ino sheego gaalada inama jecelo innagu ma daba ordayna ma ogiye ilaahay wuxuu yiri ha antum ulaa'i wardad yahu idinkan ha antum ulaa'i idinku umba tuhibunahum jecel walaa yuhibunakum laakin ayagu idin ma jecelo kuwa badan oo ina rabin ayaa kamid ku soo baxay waxaa kamid ah Barack Obama ma laga rabi wuxuu ku soo baxay leey jidkii la mari jiray loo maray bis tag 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 soo la kursi soo ku fadhay leeyahay arkay ma dhahay ninkan madow waaye cadaan ma ahe aan la gadiina ma jirto hal hadii la gadiyo oo si iskooga laga leexdo hadho meel laga soo qabtay lama helaayo waqtigiisa dhameystay ka leexda waqtigiisu dhameystay doorashooyinka laga galay baarlamaan kongres si loo wada loo wada loo waday Ilhan Umar soo baxday oo Soomaali ah Mareykanka odaygi waa kan Ilhan Umar iyo waxa isaysa Trump Trump marka gabadheen haday taraan la dagaalayso horta bal meesha aan joogno ogaadab gabar Soomaaliyeed iyo taraam ayaa facsiman oo way la dagaalaysa asna warkiisu sheegta aydan warkeeda sheegata marka damana ardayda kalceliyo maal dhihi doona intii meesha ku dhimatay Allah u wada naxariisto kii dilay iyo kii dhintay kulli Allah u wada naxariisto inta noolna Allah wada Allah wada nax kulligeen marka Allah wada naxariistaana marka xal ayay inaga rabtaa xalkuna islaamku ku jiraaye islaamkeena iyo diinteena intaan aamino makriga iyo shirqoolada la ino maleegaayo ee la inagu sameynaayo ee danteena ayna ku jirin ee gaabo ay sameynayaan iyo inaan sidaan ka baxan aan diyaarka loo ahayn seen la lagu hayo sidii looga bixi lahaa hadayna dad u kicinoon iyo warseen ka yelna laga tashanin saan baa lagu jiraa mar khayr Allah idin siiyo Bariga waxaa jiraa bariga oo jaadka la joojin jiray bariga jaadka inta la joojiyo qofkii lagu arko dabar goynta qaadka dhig jiray waa la mamnuucay guriga laga wareegay liiro waad ogsoontiin dadka waa shuu yaqaana jaadka salaama joojin dadka madaxda ee jaadka joojintiisa soo saaray ee dadka dadweynaha ku ciqaabaya ayagu way qayraan waa loo keenay sidoo loo keenay galabtii iyo habeenkii u fariisanaayaan way qayraan jaadka waa la joojiyay guriga lagu wareegay waxa la jaadaa lagu qabtay oday garsooraha waqtigaas xilligaas yaa kuwo jaad lagu soo qabtaa loo keenay uu diiwaan geliyay intay ahaayeen inta jaadka lagu soo qabtay waxaa leeyahay marka faylkooda la soo cadeeyo baaritaan lagu soo sameeyo hal soo celiyo mar kale markii kale inta la gaaray xabsi markii lagu celiyay intii dawladda shoo kuwa ka agdhow isku reerka ahaayeen hoosta laga siiday intii kale baad aan xabsi lagu soo celiyay maxkamadii garsoore markuu yeeray hebel aaway ma joogo hebel aaway ma joogo hebel aaway ma joogo kuwii askartu weydiiyey wuxuu dadkii kale aaway anay gudoomiyey waan soo kaadinayna intay dhahayn ayay baxsadeen masaas aha af momentu kula hadlay sheekhana qaadno walaalna xarsan u dhintay intii maxabiista kale ay meesha fadhiday ayay aan la sii deynin yaa warantu qoxay isiin baha kaadiya idinka baa soo kaadiyay hadii intii la soo kaadiyay iska baxsanayo maxay idinka meesha ku haysaan oo kaadid ma ismiyeed ordu idinka soo kaadiyay yaani diinta islaamka ahayd wixii ilaahay uu xaraantinimay oo loo jeedo
هدو سمكا سجا دم سجا مركز امك تؤديه وجيدين ولا هي ينوى الهوش ولا هي موغولك جوك ملو هالي هو افرنا وكبدنا جوسنا تكن وين المدن تغالى ودم مدى سانتي بنتوسو جدو وين اللواتن يصدر يمالها جوسل وحالي كتاب الى هي موغول افر كبدن مركز يقال لها كتاب الى هي دنتي موجه كتاب الى هي دنتي كوجه دنتي انا اقانا كتاب دنت يعني ما كان انتو انو قطر دنتي اذا انو باقانا تاسي وحسح معها دنت الهي بايقان الا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير والله يعلم وانتم لا تعلمون. الهي وحي عن سمين جري عرف عن سوء استاقي ادنا وادي اوقتهي ادنا وان سوقهي وحي حماء عن سمين اي هل كان عن كوكا توبت كاني اون لقي الهي ومرخاتك اهو وحي دادكو ايقول هايين وانو علينا يا يعفينا وان لهايا نبدا من اوقي سن مايو كعبادا هذا اكتا هذا انا بلان كوك غالي مسام صوت آيا ما يدار عان توكوك اشتوالك او كو جوغو وحوليها يدور فيسبوك راس عذاب مركب حلقيش يشيغا انا دين صوت نغضو ايبا حقو باك صوت نارنا يا ومحان نغو صوت نغض نغربتا سو اديكي توبت كاني ما هاي يعني كسو قبي سيما دنبيا waxay ku dhigeenu soo hada midalan ajal marka dhageysanayso hawl yar inaad qabsato aad rabtid soo macla boos soo lama taabto dambigumbu boos u yari istaagsi bas boos loo dhaay bas inta maalmaha xaj kale joogu boos u yahay markuu ka soo laabtana meesha uu ku dhufanay booski uu ka qaadaya halkii uu ka sii wadaaya idan xajki muxuu taray al hajjul mabrur maaha kaas marka ko mukhaayad soo galay waxa la yiri سكر يروح أبوه قبل يحور السكر تا كبرير يحور السكر تا هاي جاك صادر وانا إسكا مشغول سنة وهاي سكر تيو كوس صادر الشاي نكر كوس صادر وصهر ده مركو سو في ريب نص واحد كله بسكر وان مركا سكر وقبل ديكر كأكو كاي قايلو ويل كيارا وكو قايل وريا سكر ما دين سكر هاي جاك صادر محا سكر كوس صادر ويل كي كمان بوان يحور أدر هكو قصين نو كرلي كعبس waxaan ka wada ki mucaaradu waxba dilaynin oo la dowladda halkaas ay ku khaldan tahay Soomaa wixii ay ku khaldan tahay la sheegay ha ku qasigno adi maashi iska toosi leeku waxa dib u heshiisir u baahan dadka is dilaya hadda goor qisay waxa lanina meel uu sheekh ka aha marka sheekhani waa un rageed ma ahayn cilmiga ma yaqaano dadku iska waabsada marka laakiin mid aw imaade maalinka dambe martii oo sheekho laakiin wax yaqaana wuxuu dadka ku wacdinayaa oo leeyahay qala taala ilaahi xuri fankixu ma daaba lakum minan nisaay fankixu tukada ma daaba lakum minan nisaay mathna laba laba tukada oo waxa laga wada salaada subax iyo wa rubaaca iyo wa thulatha wa thulatha wa rubaaca thulathana wa maghribka wa rubaacana wa inta kale marka fankixu tukada sheekhu u yaabay wuxuu xuri intuu lahad wuxuu adeer ilaahi baan kugu dhaarshay ma fanka xubaa tukada ah xayri oo maxay tahay deynahay fanka xubaa tukada maxaa lagu fasiri kara markaas uu gartay markay meesha la soo galay bas inuu meesha cishtan uu rabo adigu oo fanka xubaa tukada la isii ahaato wuxuu ri dadkii intu laad xubaa dhageystay ninkaas bari subax ayaan masaajidka isugu imaanayna waana doodayna qofkii cilmila idinkana kala saaraysiina dad dadweynay tihiin saddex su'aalood baan waydiinaya haduu saddexda baan waan ka helo oo uu yiraahdo ahaa haduu ku jawaabo inuusan waxba aqoonin oo mid dhaalim ah oo aniga gardaraysana inuu yahay saa uu ogaada waayay bas meesha la suu imaaday wadaadkiin uu imaaday haye sheekhi hadaa ugu haysay fanka xutukada aaway waa anigu anaa ku haysay fanka xutukada ma ah markaas uu yiri su'aalan ku waydiinaya markaas uu yiri waydii ilaahay soo ma dhihin qul huwallahu ahad markaas uu yiri haa allahu samad soo ilaahay ma dhihin ها لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفار احد سوى الله مدهن ها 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 معي تاي ارباح من دهك ودفت وقال اسكب بوذي مرك من كان صدح مري ها مكا قسي يورت ها محور ربان مرك ما شو ربان وقصو ويسلق قسمت مرك ذاتك يوحي ده مرك علم ذاك لقبت هذا كسماي وحكا سعود وحاوا علم ذاك لقبت إنه ينو تعالى مرك ساعون وكوكا كالقبان لين reeb baadiyaha ma ogtahay si magaalada kale ma kala lahaa
قلل أو أي كلا سيح سعيدان والد كيو عرور تأي مالين أقل سوامالي قلل ولا سيحدان كوكو كوسانا مركا أقل سوامالي نعكا سيحدا في بادو سيوح كورا لأي غا يقان مركا ساسا يتاني وحن بالدلا مر أي سيحدان علمو هذا يدوانان مركا سكدب هلقا دكتو ديبا الله دكتو هبينا مركا علمي متكا مدعا أو إنه نصيح لي لو مليني ملاه ما بونا سيحاني وسو جيدي وحبو أركي مركز صباح دي يو كير وغشي كي وحوري وحبان كتوسي عاوها سيحاني هاي استان بيه لقالي سي المي استان بيه وجرين وجرين حلقي الدنبي حالاتو ايا هيد ايا لقاري كي واحد بلمي يي إيه هراء يا وحدة معينه كي توسيو يلا هذا هوا شاد بلابنس مركو دم عينه توسي أيا وحول وريا وانسوج إذا عند فراي قلني عند فراي قلني يوان هذا سو مال حالة يجوتو هاي تاي ولا سو ولا جيدا كوا وحارة مركو تكين عند فراي قليان ولا سو ذا فهمي وحالة سكويس تو كرسي ياسي سينو جه شيء نأنتي لي له هذا تاس إنه جه شيء سيدان إنه هو ذا تهاي ساس ملوقي بصدا إلى لقى جارو مسعون يسوع